Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyay sababaha ilaa haatan hortaagan wejigii saddexaad ee shirka wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana uu sameeyay ka maqnaanshaha madaxda kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Danay iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madobe. Waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la isla garto nooca doorasho ee ka qabsoomaysa dalka. Sidoo kale waxa uu madaxda ka maqan shirka ka codsaday inay sida ugu dhaqsaha badan le ka soo xaadiraan shirka wejigii saddexaad ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, shirkan oo lagaga arrinsanayo nooca doorasho ee uu dalku galayo. Waxaan welina soo gaarin oo aan shirka ka soo qayb gelin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Danay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo runtii aan cudurdaar u samaynayno ama cudurdaar leh oo xanuunsan intaan ognahay, Allah caafiyaan leenahay dhammaan madaxda u mahadcelinaynaa. Madaxdii soo hormartay, waqtigii ku timid, soo ilaalisay waqtigana si gaar ah u mahadcelinaynaa. Sorry, waxaa yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo waqtigii ku yimid ballanta sida ay ahayd. Waa mahadcelinaynaa waxaan rabnaa arkaa inaan ka cadayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen. Waan leenahay walaalayaal, shirka soo gaara noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo looga heshiiyo way taallaa oo ballankeeda wada qabanay oon ballankeeda wada qabsanay. Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, Telefishanka Caalamiga Gobonimo, Hargeysa.